guud ahaan ba magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo waxa maanta looga dareeray tukashada salaadda Ciid al-Fitriga oo maanta dunida muslimka laga wada tukanayo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaaga iyo degmada Ceer Gaabo iyo waliba shacab weyn tiro badan ayaa saaka soo buuxdhaafiyay garoonka Daala Stadium oo halka salaadda Ciid al-Fitriga lagu tukanayay intii aan salaadda la tukan waxa halkaasii ka duceeyay qaar ka mid ah culimada diinka gobolka Sanaag iyadoo maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuuri iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo waliba Sultan Rashid Cali Ducaalena halkaasii kala hadleen shacab weynahi ku tukanayay fagaaraha garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceer Gaabo iyagoo shacabkana si weyn ugu baraarujiyay inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta maalmaha kooban ee ka hadhay ee gobolka Sanaag fooda ku soo leh Ilaahay waxaanu baraynaa inuu khayrka ino kordhiyo raxmadana ino kordhiyo nimcada ino kordhiyo nabadda ino kordhiyo diiwaangelintii waa inoo bilaabmaysaa waddanku waa tartan gobollada waxaan codsanaynaa in si fiican loogu diyaar garoobo macaarad ma leh maxaafid ma leh reer sanaag intaynu leegnahay aan ku mintidno aan ku dadaalno hana iska ilaalino inuu laba jeer gallo ofoodkii naga khasaaroobo maxamed cadaas dhammaantiin ciid mubaarak dadkiina soo soomay ee reer Ceer Gaabo ee halka isugu yimi ee sadaqada bixiyey ilaahay salaadda haydu ka aqbalo dhammaantiin haydu ka aqbalo ilaahu salaadii iyo soonkii iyo rukucdii iyo sujuuddii iyo sadaqadaan baxsan ilaahu naga aqbalo ilaahu khayrkaaga raxmadaada noo furo ilaahu raxmadaada noo furo ilaahu raxmadaada badan noo furo waxaa jirta diiwaangelintii baa soo socotaa gobolladu waa tartamayaan diiwaangelintu ma laha qolo qolo ma laha mucaarif ma laha muxaafidku ma laha xisbi ma laha reer ma laha waxa weeye tiradeennaa faraha badan ayaynu doonaynaa qof kasta inuu isdiiwaan geliyo oo inankiisa diiwaan geliyo oo gabadhiisa diiwaan geliyo walan waxaan idinka sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo salaad madaxweyne oo uu yidhi guud ahaanba gobolka sanaag iga gaarsii salaan acmaasheena saalixaadka ah ee aynu soo samaynay ee ah ramadaantii aynu soonay sadaqaadkii talaawatu lqur'aan tahajudkii taraawiixdii iyo dhammaan camalaadka khayraadka ah ee aynu soo samaynay ilaahay ha inaga aqbalo gobolkeennu waa gobolka gobollada ugu ballaaran waana dhab boqolkiiba afartan baynu nahay waxaa laynaga doonayaa inaynu xaqiiqsano oo muujino oo codkeenna aynu soo saarno haddii ilaahay ka dhigo miyi iyo magaalada inaynu codayno soo diyaar uma lihin ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii khamriga iyo waxyaabaha kale kariban keenaya ilaahay inuu soo hadeeyo tukashada salaadda ciid al-fitriga kadib qaar ka mid a shacab weynaha magaalada madaxda gobolka sanaag ee ceer gaabo oo aan kamaradda la dhex qaaday ayaa hambalyo iyo salaam farxadi ku dheehan tahay hawada isu mariyey caalamka islaamka guud ahaan gaar ahaan waxaanu dirayaa wixii afka soomaaliya ku hadla gaar ahaan waxaanu sii dirayaa shacabka jamhuuriyadda somalilan waxaan aad iyo aad horyeed u hambalyeynaya halka kan maantayana tv-ga star tv ciid mubaarak ugu horrayn waxaan salaan aad iyo aad u ballaadhan u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan madaxweyne ku-xigeenka golayaasha qaranka taliyayaasha ciidamada gaar ahaan taliyaha ciidanka boliiska jeneraal cabdilaahi fadel iimaan ciidan farxadda leh ee nabadgelyada iyo barwaaqada leh aan ka salaamayaa halkan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kulli caam waantu bakhayr ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda somalilan meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciidda ilaahay iyo sodonkii rabadaan soo soomanay ilaahay naga aqbalo ciid mubaarak ciid mubaarak dadka muslimiintii haysa saamixiin dhammaantood dhammaan dadka muslimiinta waxaan leenahay ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu simo waxaan halka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxaana leeyahay ciid mubaarak kulla caam wa antum bikhayr wararka naga soo gaadhaya degmooyinka gobolka sanaag ayaa sheegaya in iyana sidaasi si lamida looga wada ciiday marka laga reebo degmada baran oo iyadu maalintii shalay laga ciiday kadib markii ay sheegeen in shan qof oo ka mid ah culimow diinka waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmadaasi arkeen bisha soonfur cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada ceer gaabo